kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo idilahaantiiba meel kasoo joogtaanba waa qormo kale iyo barnaamijkii aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha toronto magacay waa maxamed daahir xasan waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka iyo waqtigiina qaaliga ah oo haddii jeer aad noo hurtaan dhowaan waddanka maraykanka waxaa ka dhacay doorasho muddo dheer socotay waxaana ku guuleystay madaxweynaha la doortay waa mudane donald trump oo isagu noqday madaxweynihii ahaad ee waddankaasi maraykanka bisha january 20-keeda ayuu xilka la wareegi doonaa iyadoo haddana uu yahay ama u diyaar garoobayo tiimkiisa iyo kooxdiisu sidii ay u buuxin lahaayeen boosaska loo baahan yahay in ay kala wareegaan xisbiga talada haya ee demokraadiga ah haddaba arrinta isweydiinta mudane waxay tahay maxaa ummadda soomaalidu ka baran kartaa maxay tahay saameynta ay arrintaasi ku yeelan karto waddankeennii hooyo iyo qurbaha gaar ahaan waddanka maraykanka iyo waqooyiga ameerika intaba iyadoo madaxweynaha la doortay la oran karo runtii dadka soomaalidu waxay ku jiraan dadkii uu sida gaarka isha u saaray ama carabka ugu dhufanayay oo la oran karo marar badan ayuu soo qaatay haddii ahaan lahayd burcad badeeda iyo haddii ahaan lahayd argagixisada xaggeeda oo falalkooda la xiriirinayay isabdocda kale toddobaadkan waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada minneapolis ee minnesota xukun maxkamadeed oo dhallinyaro 9 gaaraysa soomaaliya lagu xukumay sanooyin aada u badan qaarkood 5-30 sano iyo 30 sano iyo qaar lagu xukumay sanooyin aada u yar haddaba barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa ama ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkaas kala duwan ee aan horey usoo carabaabay magaalada minneapolis minnesota waxaa ku sugan injineer jibriil afyare oo runtii ah nin aada uga qayb qaata waxyaaba badan gaar ahaan arrimaha soomaalida safka hore ugu jira iyadoo aad arkayso hadday maxkamad tahay inuu taagnaa 3 maalmood oo xukunku socdayna maxkamadda gudaheeda uu ku jiray isla markaasna doorashadii ka dhacaysay dalka maraykanka iyo arrimaha kaloo saameeya soomaalidana hadii jeer uu safka hore ugu jiro jibriil afyare waxa uu ku sugan yahay magaalada minnesota mudane kusoo dhowow barnaamijka ayaan ku leeyahay magaalada toronto waxaa ku sugan doctor qaasin xirsi faarax oo isna ka tirsan waxgaradka soomaalida ee ku nool magaalada toronto mudane qaasin kusoo dhowow ayaan ku leeyahay barnaamijka adigana waad mahadsan tahay maxamed daahir xasan aad baan uga mahadcelinayaa sidaad igu marti qaadeen tv-ga sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkayga dhanka kala jooga doctor jibriil aad baad u mahadsantihiin mudane jibriil afyare dhowaan doorashadii lagu soo gebagabeeyey waddanka maraykanka waxay socotay muddo dheer waxaan arkaynay dadku sida ay uga qayb qaadanayeen hadalladii la isku oranayey haddaba waa maxay casharka aan ka baran karno haddaan nahay ummadda soomaalida doorashadii ka dhacday waddanka maraykanka ee lagu doortay donald trump wallaahi bismillahi raxmaan raxiim marka hore mar labaad waa mahadsan tahay ninkan hadda la doortay donald trump runtii waxa weeye dadka kale soomaalida keliya maaha dadka kale caddaanka ah ama maraykanka ahba runtii ay ku noqotay arrin fajac ah adduunka oo dhanna way ku noqotay laakiin doorashadiisu dadku way hadleen dadku one day speak dadku way codeeyeen codkiina asaa badidood helay marka anagu waa inaan ka baranaa horta in dimuqraadi wax la dhaho uu jiro oo qofkii la doorta muxuu ahaa uu madaxweyne noqon karo meesha aysan ka ahayn muxuu ahaa looma dhamay iyo waxa annagana lagu yaqaanay number one number two waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha ka maqnaa xisbiga dimuqraatiga anagu aanu taageeri jirnay iyo secretary clinton oo anagu aanu rabnay inay soo baxdo iyadoo noqon lahayd gabadhii ugu horreysay waxyaabaanu ka baranayna waxay tahay waxaa ka maqnaa waxa la yidhaha grassroots level in shacabka ay kacaan ay soo baxaan oo doorashadu ay soo buuxiyaan waxaan ugu maqaalahayd dadkii ugu codeeyey madaxweyne obama inaysan soo bixin waxaan ugu maqaalaa siiba dadka madowga ee walaalaheena inaysan soo bixin haddaan runta kuu sheego soomaalideennaan degan minnesota maadaama ay secretary clinton ay ku badisay guushii ay ku heshay halkan minnesota codkii soomaalida ayay ku badisay marka dadku inay soo baxaan in ay ka qayb galaan doorashooyinka civic duties-kooda iyo waxa kaloo aanu ka baran karnaa waxa weeye runtii in markii qof uu doorasho galayo uusan noqon sida donald trump oo kale ninka kan maraykan weligiina muu soo marin sida ay la tahayna ma soo mari doono waxa weeye cay iyo aflagaado iyo waxyaaba runtii buu ku helay ta kale meesha ku jirta oo markii analyse lagu sameeyey la fiiriyeyna waxay tahay wuxuu ku helay in codkii caddaanka ahaa ay usoo baxeen dad badan oo caddaana ayaa usoo baxay waxa weeye waxyaabaha badan qaarkood dhaqaalihiiba wax ka sheegay wuxuu yidhi dalkeennii baa nalaga qaadanayaa dalkeennii baa nalaga qaadanayaa aan soo ceshano dad muxuu ahaa illegal immigrants baa dadkii dalkii nagala wareegay
taana waxay ahayd runtii arin reis ah ku saabsan muxuu ahaa dadka soo kala geeynaayo marka anagu waxaanu ka baran kareyna runtii in dadkeena degan Mareykanka aanu noqono dad isku kooban oo is haysta oo united ah weliba issues baa jira dadku waa inaan issues anagu hadda demokraadi iyo republican inaan noqono maba dadku waa inaanu ku raacnaa issues iyo muxuu ahaa dhaqaalaha caafimaadka guryaha waxa anaga inoo dana mudane qasin xirsi faarax maxaad ku dareysaa intii uu yiri jibriil anaga oo runtii doorashada ka dhacday waddanka kanadana inay taa la mid tahay inkastoo ay ka duwan tahay muddadeedu ka gaaban tahay hadallada la isku yiraahdo ay ka duwan yihiin maxaan ka baran karnaa arrinta iyada بسم الله الرحمن الرحيم أنا أتبع دم حسن تاعي محمد داير حسن سلامك بعدي أشرف ربضن بأنو كبرن كرنا دور شدة كده عذي دلك مريكن كا أشرف داس وح أقوى وين أنا كسو قاضنا يا وح كمد حرية القول وح اللي يرادو إن لا تحق لي يا ذاتك ددوينها هل كا أي دونيان أما أي أوبتان تاس مركا وح تسألكوا سي حقيقتنا يا إن dadka waxaad arkayseen dhowrkii bilood ay socotay doorashada dalka Mareykanka ninka madaxweynaha loo doortay Donald Trump waxa uu ahaa nin ku hadlayay hadallo dad badan ay u arkayeen qadaf laakiin sidoo kale waxa dhanka kale ka socotay hadallo badan oo lagu caayeyo oo lagu jaifeynayo oo xataa idaacadaha ka baxayay oo dad waaweyn ka imaanayay waxaas oo dhan marka la isuma qaadinin oo dadkii hadallada xunxun dhahayayna ما أيسن درامينن إن أي نقدان ضد دنبي قلي لكن واحد نقدان ضد أفك ديسنة يبرير هذا إسجينا وما نقد نن كأرجوتا مركز تسالة هذا نص نقدنا سومالي أو كلاتو هدي وقف وحكشة وقف ككلاتو وح دع هدي قف وكشة وقف كلا ترتمي هدي وهذا yaraq loo aan ku jiraado waxa dhacaysa in qofkaas qabiilki soo dhan ay soo kacaan dadka taageerayaashi soo dhan ay soo kacaan oo yiraahdaan sidaas la yiri marka qofka siyaasiga ah markay uu qof kale uu hadal ka sheego waxa dhacaysa in dadkii Soomaa qof kale oo qofkaas siyaasigaas kale too si uu kula jiray uu noqonayo xanaaqo dagaal ka dhici karo arintu gaari karta ilaa gacan la isula tago Soomaalidu marka inay qaadato hadallada marka tartanka lagu jiro la is oranayo dadka iska soo horjeeda is oranayaan in sida loo tacgeliyo oo ay uga weyn tahay dadka waxa ay isku raacaan inay doortaan qodobka bacdiisa markaan u dhaadhaco waxa weeye xorriyadda dalka marka aan dhaano waxaan taas uga gol leeyahay waxaad garan karteen dadka u tartamay dadka taageerayay Donald Trump waxa ay ahaayeen dad dareemay in dalkooda sovereignty-gaadi xurriyadiisi ay lumaysay oo markay taas ay tahay macnaha dalka gudhiisina in dad ay u arkayeen shisheeye ay maamulkiisa la wareegeen dawladdii dalkana ay ku mashquulsan tahay dawladda kale too marka waxay door bideen dalkooda in ay iyagu majarihiis hayaan hoggaankiisa hayaan taas marka waxaan ka baran karnaa in qofka aan dooranayno uu ahaado qof ka fikiraya dalkeena xuduudihiisa dhan walba leh mid cir mid bad iyo mid dhulba iyo ka fikiraya khayraadka dabiiciga ee dalkeena ku jira marka qof ka fikiraya dadka iyo dalka iyo dunida ku nool intaba ka fikiraya in aan sidaa u doorno waxaan ka baran karnaa midda koowaad oo aan ka baran karno waxay tahay in marka la tartamayo hadal kasta la isku oran karo laakiin aan gacan la isu qaadinin oo aan xabad la isku ridinin taas aan ka baran karnaa midda labaadna in dadka codkooda la tixgeliyo midda saddexaadna in dadweynuhu qofka ay dooranayaan aysan ku dooran dana shakhsi oo gaar ah iyo dana qabiil ay ku doortaan qofkani waxa uu ku soo kordhin karo dadkooda iyo dalkooda iyo dunyada ay maal u haystaan intaba taas baan ku baran karnaa waa tahay qasin aad baad u qeexday runtii xorriyadda qolkuna waa wax muhiim ah haddii aan ku noqdo jibriil afyare mudane toddobaadkan waxaad ka qayb qaadatay saddex isho oo dacwad xukun lagu ridayay dhalinyaro soomaaliyeed oo aad ka qayb qaadatay dhegeysigeeda adigii dad badan oo kale bal arrintaas wax yar dadweynaha warbixin ka sii dhalinyarada tiradoodu intay ahayd wixii lagu xukumay siday arrintu ahayd falalka lagu soo dacweeyey iyo siday wax ahaayeen bal wax yar dadweynaha u faahfaahay wallaahi waxay ahayd dabcan arrintan kiiskii ugu weynaa ee soo mara dalkan Mareykan sagaal wiil oo muxuu ahaa runtii soomaalideennan ah ayaa lagu xukumay waxa la yidhaahaa
commit to conspiracy in ISIS ku biiraan waxa ay dagaal iyo waxaas ku soo qaadaan Mareykanka marka sida awgeed sagaalkaas wiil runtii muddo ay soo socotay maxkamada tan anagu qayb aan ka ahayn oo muxuu aha waxaanu isku dayaynay in aanu arurtaas runtii aanu badbaadino waxyaabaha aan ku murmayno waxa ka mid ah inay yihiin carruur yar dal yar yar da'doodu yar tahay muxuu aha mabaadiidan iyo muxuu aha ideologigan ISIS ama dadkan argagixisadan runtii anagu ka jaaliid ahaan aanan aaminsanayn ka dad ahaana soomaaliduna ay aaminsanayn marka sagaalkaas runtii xabsidaa-in baa qaar lagu xukumi lahaa qaar xabsiyo dhaadheer waxay socotay muddo adigu gabagabo maanta ayay soo gabagabowday oo xukunkii maanta ayuu lacay saddex casho ayuu socday maalinta hore saddex ayaa la xukumay saddexdaas sidaan kuu kala qaaday waxay ahaayeen saddexdii yidhi guilty baan nahay dembiile baan nahay waana la shaqaynaynaa dowladda cooperation bay sameeyeen mid ka mid a muxuu ahaa waxaa la siiyey time served oo intuu xirnaa baa la siiyey waa la sii daayay mid ka mid a waxaa lagu xukumay saddexdii hore ee dowladda la shaqaysay thirty months soddon bilood ayaa lagu waa laba sano iyo waxaan maleynayaa googo mid kale ku xigay maalinta hore 10 sano maalinta labaad ayana waxay ahaayeen kuwii muxuu ahaa qirtay laakiin yidhi dowladda la shaqayn mayno iyagu waxaa lagu xukumay 10 sano iyo 10 sano midna 15 laakiin maalintai ugu darnay muxuu ahaa raggan saddexda wiil ee ugu dambeysay waxay ahaayeen raggii yidhi anagu dembigaas ma qiranayno maxkamad bay tageen juuri wax la yidhaaha ayaa xukuntay jaajkana maanta runtii aada iyo aada ayuu usha ula dhacay waxaa lagu xukumay 30 sano iyo 30 sano iyo 35 sano wiilka 35 sano lagu xukumay Guuleed Cumar oo 22 jir ahaa waxaa lagu soo andaceeyey inuu ahaa hogaamiyihii kooxda tan isku soo wada duub waalidiinta Soomaaliyeed ama waalidiinta dhalay caruurta tan waa dareemi kartaa aabbaa tahay anu aabaanahay wiilkaagu ama gabadhaadu in xabsi iyo xabsi daa-in ama lagu soo xukumo argagixisnimo naxdin ka weyn ma laha marka waxaan runtii waalidiinta Soomaaliyeed farayaa meel walba ay joogaan oo ay iga dhageysanayaan in aad ka warqabtaan caruurtiina meesha ay ku maqan yihiin waxa ay sameynayaan iskuulka ay dhiganayaan dadka saaxiibada leeyihiin waan gartay arrintan oo runtii mushkilad baahsan oo dhammaan dhallinyarada soomaalida haysata meelo badan gaar ahaan qurbaha qaasin maxaad ku dari lahayd inta uu yiri Jibriil waad mahadsan tahay macnaha maxamedow arrinta iyada ah waxaan kusii dari lahaa waalidiinta soomaaliyeed meel walba ay joogaan hadday reer galbeedkan joogaan iyo hadday meel kastaba joogaan in ay waajib ku tahay in ay caruurtooda ogaadaan meesha ay marayaan cidda ay wax ka baranayaan cidda ay la soconayaan sida ay huga u labisanayaan iyo sida ay u soconayaan intaba inay la socdaan intaa keliya ma aha inay ogaadaan caruurtooda waxa ay ku fakarayaan ee maskaxdooda ku jira haddii aynan waalidiintu ogaanin caruurtoodu waxa ay ku fakarayaan oo aynan la soconin waxaa imaanayaa laba qola u fakaraysa qolo waa qolada oo ku dhalinaysa fikirka ah in ay naftooda isqarxiyaan oo weliba isqarxiska ay isqarxinayaan aysan isku qarxinaynin iyagoo u dagaalamaya dalkoodii ah waalidoontood ku dhasheen ama iyagu ku soo dhasheen ama aan isku qarxinayn dalkii ama aan u dagaalamaynin dalkii soo koriyey soo kobciyey wax soo baray naftooda intaa soo dhisay laakiin dal kale oo aysan warba u haynin oo waxba ka aqoonin intay tagaan ay u soo dagaalamayaan iskuna qarxinayaan marka taas waa qayb qaybta kaleeto oo iyagana markaan la soconayo maskaxdooda oo waxay ku fakarayaan tallaabo tallaabo u ogaanayaa waxay yihiin kuwa hadda maanta xukumay kuwaas oo dabagalka ciidamada sirdoonka ah oo caruurta qaababkay u socdaan iyo u fakarayaan soo baara dabadeedna ilaa heer maxkamad ay soo gaarsiiyaan waa maxay baad is oran kartaa Jibriil waalidka soomaalidu gaar ahaan iyo guud ahaan mujtamaca soomaalidu maxay ka baran karaan arrintan iyada ah maxay uga hortegi karaan maxaad tala ahaan aad ku oran lahayd wallaahi maxamedow dalkan dalkeenni ma aha marka anagu soo koreynay aniga adiga deriska waalidka dadka muxuu ahaa macalimiinta ayaa naga warqabi jiray adduunkii adduunkii maaha qurbaa la joogaa waalidka isaga cunugiisa ka mas-uula cunugaagu wiilkaaga iyo gabadhaada waa inaad ka warqabtaa waa inaad internetka ay gelayaan waxyaabaa hadda soo baxay maxamedow wax ka mid ah in caruurta tan internetka runtii laga recruit gareeyey oo vidiya ay daawan jireen marka
wiilka aad dhashay ama gabadha aad dhashay adaa dhalay adaa ka mas-uula runtii xanuunka ay hadda mareen waalidiintana aanu aragnay we don't wish ilaahay uma keeno waalid kale xanuunka uma keeno waxaa la rabaa cunugaaga inaad ka warqabtid adduunka sida hore maaha caruurtii waa laiska ugaarsanaya muxuu ahaa weliba dhinacan terrorismka ee maahana dad waxaa jira caruurta maarata iibsada section waxaa jira wax la yidhaaho drive waxyaaba badan baa jira oo dalkan maaragtay aanu ugu nimi marka dardaaran bay iga tahay anoo iska bilaabaya in waalid walba caruurtiisu uu muxuu ahaa runtii dhegta u duleeliyo uu ka warqabo runtii siiba wiilasha muxuu ahaa teenage-ka ah waa in after school program la mashquuliyaa weliba anuu dad badan badan waalidiinta badankood iskuulaad iyo dugsi qur-aan iyo extra curriculum wax la yidhaaha la geeyaa galbihii iyo weekendada caruurta ha la mashquuliyo sportska ha la geeyo dugsi qur-aan ha la geeyo kombyuutara ha la baro haddii kale cunugii mool buu tegayaa meeshaa laga wadanayaa marka taasna waa iga dardaaran muxuu ahaa halkaasaan kusoo gabagabeynaya qaasin waxaa jirta soomaalida waxay tidhahdaa dabkii baxba allow dab noogu dar waxaan arkayay dad soomaaliya oo meelaha ka qilqeelinaya oo lahaa waxaaban dooranay ama la jirnaa ama aan jecelnahayba ninkaas isaga ee dhowaan loo doortay madaxweynaha maraykanka war jiraaba cakaaru imaan hadday jecel yihiin iyo hadday necab yihiinba kolley ficilkiisa ayaa la sugi doonaa ama laga wardhowri doonaa maxaad ku daraysaa inta uu yidhi markaan eegno saameynta ay ku yeelan karto bulshada soomaalida ee ku nool waqooyiga ameerika guud ahaan gaar ahaan maraykanka iyo caalamka intiisa kale iyo dalkii hooyaba maxay tahay baad is odhan kartaa waxa weeyaan dhibka midda ugu horreysa oo aan horey ka fakeri karno waxay tahay in maantay soomaali ay u haysato fursad in ay gudaheeda ishabayso oo ismaamusho waayo waxaa dul saarnaa faragelin shisheeye oo badan faragelinadaa shisheeye baa waxay sababayeen in dalkeennu aanu isu weyno firaaqaan ku wada hadalno ama wax ku wada qabsanno ama wax ku dhisanno laakiin maanta waxaan dareemi karnaa faragelinadaas shisheeye in badan ay ka yaraanayaan intii hore ama baaba'ayaan oo tusaale maraykankii dhexdiisa isagaa isku mashquulaya markuu dhexdiisa isku mashquulo haddana bannaanka marka uu firaaqo u soo helo waxay noqonaysaa firaaqada bannaanka uu u helo mid aan soomaalida durba soo gaaraynin ee meelo kale ku soo daataahaysa marka halkaa waa fursad tan kale dowladihii kaleto aanu ka baqaynay faragelintooda waxay noqonayaan kuwo iyaguna marka halkaa ka gaabis ka noqda oo dhexdooda ka mashquula sidaa darteed maanta hadday soomaali ay dhexdooda ka heshin waayaan waxna wada qabsan waayaan kana gali waayaan howlahooda wax ka gali waayaan oo dalkooda dib u dhisi waayaan waxaan u malaynayaa inayna fursad kale oo ka fiicantan aynu soo marayn ee mar walba cadaadis kale kor ka saarnaanayo intii madax noqotaa waxaan kula dardaarmayaa inay doorashada Donald Trump ka bartaan in bini'aadanka oo shacabka oo aan la tixgelin ama la yaso ama la cadaadiyo ay keeni karto inay burqadaan oo mar ay afka goostaan oo waxaanoo kaleeto ay dhacaan midda kaleeto qofka isaga oo madax madaxnimadiisu ay liidato maamulkiisu liito inuu sii dhalayo mid ka sii xun oo meel ka sii daran usii jeedayo tusaalena arrintaas waxaan uga dhahayaa siyaasadda marka la taxliilinayo waxaa la taxliilin karaa haddeer in madaxweynaha Obama waxa soo saaray waxay ahayd legacy-gii wanaaggii ama raadka fiicnaa uu ka tegay ninka la oran jiray Clinton oo uu dalkaas uga tegay laakiin haddana Obama oo waxyaalo badan ku fashalmay ama ka ahaata tabaryari ama cadaadis badan haystay ka ahaatee in ay raad ku reebtay in xaaskii Clinton ay guuleysan weydo marka arrimuhu sidaas bay isu cirbinayaan in sidaa loola socdo waa tahay la arki doona ama loo fadhiyey bal waxa uu la yimaado ninkaas isaga waxaase jirta sidii ay raggan u sheegeenba madaxweynaha maraykanku awooddiisu maba badnaba runta marka loo hadlo waxaa ka awood badan ra-iisul wasaaraha Canada ra-iisul wasaaraha Canada sharcigu rabo ayuu marin karaa maadaama uu aqliibad xisbigiisu haysto inkastoo maraykanka hadda madaxweynaha la doortay isaga iyo kongareeska iyo senadka labadaba uu haysto haddana waxaa laga yaabaa inay soo baxaan qaar ka tirsan senadka gaar ahaan dimuqraadiga oo tirada looga badan yahay ayna badnayn in ay phil baston wax layidhaaho sameeyaan oo ay hor istaagaan waxyaaba badan uu doonayo inuu fuliyo ama jecel yahay waxay ku dambaysana la arki doonay ayaan arrinta kaleenahay oo waan sugi doonaa wixii ka dambeeya bisha January 20-keeda oo xilka la wareegi doono waa tahay aada baad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad na siisay maanta mudane injineer Jibriil Afyare oo ku sugan magaalada Minneapolis Minnesota marlabaad waa mahadsan tahay
دكتور قاسم أوترونتو كسوغان مدن أدب دوغ ما سنتهي وقتها غالقة أو نو صورتي وما سنتهي محمد داير حسن يا جبريل أدنى وما سنتهي and thank you أنت أسمع إن الله أدب ما سنتهي والسلام عليكم ورحمة الله واتهي قبل إلى الدعوة ذي هل كان أبرامج كاد قبرتين إنه ينكسر بها برتما تورونتو مقعي محمد داير حسن أنت ديبو كل مدونه وحن كنتينا سومالي حسن رئيسو وبتكيننا في سومالي كرال Minutes come on, but not